ارفع عظمك. kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale ee barnaamijkeena Hallow Doctor. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan. daawadayaal waxaad nagala socon kartaan YouTube-ka Kalsan TV, sidoo kale waxaad nagala xiriiri kartaan oo aad barnaamijka kala soconaysaan Facebook, iyo toos oo aad kala socon kartaan satellite-ka adigoo jooga adduunka dacalladiisa meel kastana waa idin salaamaynaa. barnaamijka aaraba waxaa noo soo diyaariya oo nagala qayb qaata Dr. Cali Macow Aways oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee iyagu ku takhasusay cudurrada guud. waxa uu muddo ka shaqeeyey qaar ka tirsan dalalka Yurub, iminkana waxa uu joogaa Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, oo uu xarun caafimaad ka furay. iminkana uu toos qadka ugu jiro istuudiya London ayaan idinkala hadlaynaa. doktorkuna waxa uu joogaa Nairobi, xaafadda Islii ayuu iminka joogaa. barnaamijka qaybta hore waxaynu kaga hadli doonaa cudurrada ku dhaca kiliyaha oo uu dhakhtarku inoo faahfaahin doono. inta badan barnaamijka qaybtiisa dambena telefoonada ayaan idiin furi doonaa adigoo naga soo wici kara telefoonada si aad barnaamijka su-aalo iyo talaba u weydiisaan. Doktor Macow, waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhawaada barnaamijkeenna Hallow Doctor. Doktore, mar kale soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم نظارا وكلية اسكو صور نخد ونفسن بل ايان كلام اغنين ومد الصومالية وسلام ايا هرتو هري وحان سلام ايا اديق اللبت قاقا ايو كالسن تي في شغاليه دي امد حديري وحان ليه ادي ادبا المهسن تيهن فرصدا ونفسن نصير نسان احنا ومد الصومالية ان اقو واحد قلين كارو مركب دب وحان ليه صومالية ملك سيجوك تبا وحان رجيني هاي نيحيد مبارك في عنا يهلاك meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. khaasatan reer kenya ayaan kaa salaamayaa oo hadda aan la joogo, salaam dheer baan salaamayaa. aad baa umahadsan tahay Doktor Macow. Doktore, barnaamijka ayaan gudagali doonaa. dad badan waxayna soo weydiiyeen in dhakhtarka bal mar uu ka hadlo cudurrada ku dhaca kiliyaha, iyadoo dad badan oo soomaaliyeed iminka ay aada u xanuunsan yihiin. haddii ay tahay kuwa jooga Yurub, kuwa Afrika jooga, kuwa dalalka Carabta jooga, intaba waxay ka sheeganayaan kiliyaha. haddaba Doktore, maxaa keena cudurrada ku dhaca kiliyaha oo khatar ah oo haddana marka dambe keeni kara kelida inay fariisato oo aysan shaqaynin? Abdulla Nidaar, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. marka kiliyaha horta dadka say u badan yihiin maba ogaba horta kelida meeshay ku jirto. marka taasaan horta rabaa inaanu sheego, kelidaha waxay ku jiraan labada meel, bix iyo midig oo dhinaca ah ayay ku jiraan. marka kelidaha cudurro badan ayaa ku dhici kara. markii aan qaar soo qaato horta oo ugu fudud, kuwa ugu fudud oo ku dhici kara waa infection haddii kelidaha ay kaa galaan. sidee bay ku galayaan infection kelidaha? kelidaha infection waxay ku gali karaan cadaas nidaara in hawo ku gasho, qabow ku galo, oo qabow dabeel intay kugu dhacdo oo kelyaha ay kaaga dhacaan. wuxuu bilaabayaa kelyaha xanuun buu bilaabayaa. waxay bilaabaysaa kaadida inay ku gubto, waxay bilaabaysaa kaadida inaadan xajin karin oo aadan celin karin, oo iska soo fakanayso markay ku qabato aad carareyso. waxay keeni kartaa ma aragti kaadida inay kugu joogsato, waxyaala badan bay leedahay. marka kelida waa tan ugu fudud, cudurka ugu fudud oo kugu dhici kara haddii si fiican aan lagaaga daweynin. waxaa jira marmar waad jaraynaysaa, qanday kugu qabanaysaa, waad kadin barastarol iyo balaaya lagu siinayaa. haddee waxa weeye kelidu way dhimanaysaa haddii aan dawo fiican la siinin, antibiyotika fiican nin aqoontiisa leh haddii aan helin, kelida way dhimanaysaa. mid ay dhimanaysaa, tan kale haddana u qabanaysaa. marka horta cudurkaas waa kaa ugu fudud. marka waxaa jira cudur kale oo la yiraahdo cystinia la yiraahdo, oo kidneya cysti kidneya la yiraahdo, oo lagu dhasho oo mataqaana hooya iyo caba kugu dhalaan. haddii cysti kidneygaas oo markasta aan lagaa fiirinin, markasta aadan daba taagnayn, waxay keenaysaa maruu mar in kelidii ay shaqadii gabto, ay joogsato, in lagu meero, inay noqoto dialiski waxa la yiraahdo inaad gasho. ka kala soo xiga oo kelida wax yeeli kara oo kelida dhibaata u geysan karo waa dhiig kara daa qabto. dhiig kar haddii aad qabto,
dhibaato clinic kaa gaaraysaa waxaa ayad gaaraysaa haddii si fiican aan lagaaga daweynin dhiigkarkaas in kelidii ay baaba'do ay hoos u dhacdo marka dambe ay shaqadii joojiso shaqada ay ka joogsato oo aad gasho maaritaan in mataqaanaa lagu meyro ama waxa dialiska loo yaqaano ama dhaqitaanka waxa loo yaqaano inaad gasho nin kastoo soomaali si uu yaqaano markii kaasu laga baxo waxaa cudurka kaloo soo xiga uu yahay sokorta sokorta diabeteska hadduu kugu dhaco ama caanka loo yaqaano haddii si fiican aan lagaaga daweynin oo dawo fiican aadan ka helin oo macaankii dawo lagaa siidin oo aadan lagaa dejinin oo aadan la saaxidin waxay naqanaysaa marka dambe keliyaha ina u dhacdo keliyaha markay u dhacdo waxay naqanaysaa kelidii inay shaqadii joojiso shaqadii bay gabaysaa dhaqitaan baad gelaysaa marka dhaqitaankii baa loo dhacayaa marka weliba cudurkaas waa ka keliya keliya gala wadnahana wuu geli karaa laakiin bal caawa keliyan ka hadlaynaa keliyaha intaasoo cudur ayaa ku dhici karaa marka waa wax khatar ah marka waxaa dheer intaas cudur aan sheegay afartaas cudur kansarna waa jiraa oo marmar kelida ku dhaca waxaa la yidhaha kidniya carcinoma kidniya la yidhahda hadduu kaas kugu dhaco oo sida u dhaqsaa badan waqti hore aan la garanin ilaa hadduu ilaahay mataqaanaa ku daayay ma sheegin laakiin saddex bilood ilaa lix bilood ka bacdi meel baa tahay wuu ku dilayaa marka kaasna waa jiraa waa tahay doctor arrinta kale ee muhiimka aan rabo in dadku ay fahmaan soomaaliya inta badan iyo afrika dadka biyo nadiifa ma helaan mararka qaar biyo wasaq ayaa lacaba shuban ayaa ku dhaca dadka biyahaas wasaqda ama aan nadiifka ahayn uu qofka cabo ma keeni karaa cudur khatara oo keliyaha ku dhaca abdulqaadir nidaar aad iyo aad baad umahadsan tahay haa wuu keeni karaa haddii aan kuu sheego aniga muddo hadda laba sano iyo bar waxaan kasoo shaqeeyay garowga welina waxaan rajaynayaa meeshaas in shaqadii aan sii wado laakiin haddii xoogaa meeshaan ay dhisanto meeshaasna inaan mar kastaaba tago aan ummaddaasnan u tago marka biyahaas man aad sheegayso markaan usoo noqdo su-aashaada waxay keeni karaan mise biyaha wasaqa dhagxaan inay keliyaha geliyaan dhagxaan baa keliyaha geli kara marka haddii dhagxaantaas ay galaan cudur waxaa waaye markii dambe kelidii shaqadii bay yaraanaysaa sidii la rabay magu dhaqi karto wasaqdii lagaa bixin lahaa magu bixi karo dhagxaantaas marka waxay keenaysaa marka ugu dambayso kelida inay shaqadii gabta laftigeen marka biyaha wasaqa waa dhibaato badan yihiin laakiin waxay ka roon yihiin biyo la-aan biyo la-aanta ka daran biyaha wasaqdaaqaashitaa biyo dhanba adan haysanina ka daran ibna adaan haysanin kelida sida ulaqsaa badan degaysa haddii biyo cabin maalinkii qofka bini aadamka waxaa laga rabaa liter iyo bar inuu cabo haddii liter iyo bar maalin walba adiga liter haddaad cabto okay waaye laakiin liter bar baa wanaagta haddaadan cabin kelidii marba marka xigta suntii la rabay inay bixiso ma bixin karto jirkay ku celinaysaa mar kastaba marka markii dambe laftigeeda shaqada way gabaysaa marka bilaaba waxaan kuu sheegayaa keliya la-aan lama noolaan karo kelida haddii labada keliyood aad ka baaba'do dhaqitaankaasaa gelaysaa oo dhiib miran ah oo wiig kasta aad ku jirto haddii kale keliya haddii lagu helo lagu bedelo nafsigeeda wixii adiga aad lahayd oo kaagii oo kale ma naqanayo weligiisa weligaa keliyan inaad naqad qaadatay naqanaysaa marka dhibkeeda badan waxaa fiican keliyahaaga inaad ka taxadarto aad iska ceshato kaasaa ka dhacayn badan waa tahay doctor aada u mahadsan tahay waa kuu soo noqon doonaa daawadayaal markan waxaan soo gaarnay qaybtii aad facebooka iyo telefoonada aad su-aalaha nagu soo weydiin jirteen si aad uga qayb qaadataan barnaamijkan qiimaha leh ee dhakhtarka soomaaliyeed doctor macow aan uga faa'iidaysanayno inta kooban ee uu nala joogo su-aalihiina iyo talooyinkiina aad dhakhtarka waad soo weydiin kartaan wayna idiin furan tahay saacaddaas laga bilaabo balse waxaan ku noqonayaa doctor macow doctor waxaan ku weydiinayaa marka keliya xanuunka ma waqtiyo uu qofka khatar ugu jiro in keliyaha xanuunaan miyaa jira da-da xaggeeda markuu qofka camal waayeel noqdo oo kale mise waa cudur iska yimaada abdulqaadir nidaar aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa horta qofka markuu weynaado jirkiisa waa daciifaya marka waa u nugul yahay fudud yahay inay infection ku dhaca laakiin qofkaas weyn waxaa ku dhici kara infection waxaa kaloo jira cudur kaloo la yidhahda prostatka la yidhahda laftigiisa
oo cudurkan maaragta keliya dadka waaweyn geliya, marka dhibkiisa wuu iska badan yahay. Dadka waaweyn keliya ma aha dadka yarna ku dhici karta. Doctor, waa maadsan tahay, telefoonada ayaan u gudbayaa. Hello, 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 hello. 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 Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam walaal, codkaaga kor u qaad. Assalaamu alaykum walaal, codkaygu kor buu yaalay. Waa mahadsan tahay, magacaaga iyo meesha joogtid? Walaal, magacayga qabo baa la yidhaa Francisan jooga. Hargeysa ma joogtaa? May. Haye. Hay, ma Hargeysa la doonaya inaan laga hadlo? Maya maya, xaggee joogtaa dhakhtarka aad barnaamijka ka qayb galayeen? Haa, oo lambarka nimika ma Hargeysa la soo garaacay? Walaalay, maxaa barnaamijka aad ka qayb gashay soo maada rabin? Haa, dhakhtarka inaan ka qayb galo waa lambuka macaan baan leo dhakhtarkan weydiinaa. Haye, magacaaga? Qamar walaalo. Qamar, xaggee joogtaa? Faransiiska. Faransiiska. Haye, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Waxaan weydiinayaa, waan xanuunsanaya, macaan baan leeyahay, irbadaan isku mudaa, saliyaha ee xanuunaya, kaadida igu badan, kaadidu ka hadlaya iminka. Haye. Kaadan weydiin lahaa dii walaal. Waa mahadsan tahay Doctore Qamar, Faransa ayay joogtaa. Waxay leedahay, waxaan jecelahay dhakhtarku bal inuu ii faahfaahiyo, waxaan qabaa cudurka macaanka, kaadida waa ay dhibaysaa, marka mushkiladda macaanka iyo kaadida dhibkeeda iyo ma isku xiran yihiin? Tohada nadaara aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa xaajiyadan qadra. Waxaan leeyahay aad bay mahadsan tahay Faransiiska Soomaalida joogta oo dhanna waa salaaxayaa. Haddii sokorta ay lahayn maaragtay control ay lahayn, infection buu keenayaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, markii macaanka uu jiro qofka jirkiisa maaragtay difaaciisaaba xoogaa daciif ah, wuu u nugul yahay, wuu u fudud yahay inay infection si fudud u gudbo. Markaa daraaddeed way isleeyihiin. Markaas kaadida ha iska fiiriso keliyaha, markaa sida korosho dhiigga keliyahana ha iska eegto. Marka sidii ay ogaato haddii infection uu jiro waa laga siinayaa, hadana sidii qaato way fiicnaanaysaa, macaanka laftigiisana marka control ha sameeyo. Waa tahay Doctor, aad u mahadsan tahay. Qamar, iyadana waan filayaa talada dhakhtarka inay qaadan doonto. Qofka ku xiga, halo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal, magacaaga codkaaga kor u qaad. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud oo jooga dalka. Ma ku maqlaya walaal? Codkaaga kor u qaad. Haa walaal, codkaa kor u qaad, meeshaad joogtid iyo magacaaga. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud oo jooga dalka Sweden. Maxamed, Sweden miyaa joogtaa? Sweden ayaan joogay, Sweden. Haye, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Dhakhtarka waxaa rabaa inaan weydiiyo markii oo kaadidu sababto keliyaha ayaa xanuuna, mid si fiican hata kaadidu qabana keliyaha xanuunayaan, markaa maxaa u qaba? Markii kaadida ku qabato miyaa keliyaha ku xanuunaya? Haye, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Doctor Maxamed wuxuu leeyahay markay kaadidii qabato keliyaha way xanuunaan, marka baxaa isku xiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meesha uu joogo Sweden-na, dadka jooga Soomaalida oo dhan waa salaamayaa. Marka waxa weeye, haddiiba marba kaadida markay imaanayso ay ku xanuunayso keliyaha, waxaa jira maaragtay bacteria la yidhaahdo E. coli, waxaa jira bacteria la yidhaahdo Haemophilus influenza, mid kaloo waxaa jira la yidhaahdo Pseudomonas, waa infectionkaasaa keenaya. Markii ay mataqaanaa kaadida soo qabato uu daadinayo, xanuun buu dareemayaa ilaa keliyaha, ilaa lugaha gaaraya. Marka waxaa waaye infection waaye ee kaadida iska baardhay ninkan. Kaadida haddii laga fiiri waa la ogaan karaa wax walba, insha allah. Mahadsanid Doctore Maxamed, adigana waa u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena. Halo Doctor, iyadoo Doctor Macow uu diyaar noogu yahay, isagoo toos ugu jira dadka kuna sugan
isbitaalka uu ku leeyahay xaafadda Isiri ee magaalada Nairobi. Waxaan idin kala hadlaynaa studiyeena magaalada London. Markan waxaan u galaynaa qaybta Facebook oo dadka su'aalo dhowr ah ku soo weydiiyeen. Maymuna Hussein waxay joogtaa Holland, waxay tiri doktorka uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan fahmo qofka kili inuu gashado raba, dhibaatada ay leedahay iyo saameyn noloshiisa intee ku yeelan kartaa. Doktore, Maymuna Holland bay joogtaa. Hayahay Maymuna, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su'aashaan aad ina weydiinayso. Reer Holandana meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Maymuna waxay ogaanaysaa keli haddii loo geliyo obteedi ahayn tan ilaahay ku siiyey, ilaahay kugu talagalay wax ka fiican ma leh, laakiin hadday shaqaynayn khasabay noqonaysaa tan kale in la qaato. Dhibka ay leedahay waxa weyn infectionkeedaa badan, daawo badanna waa inaad qaadataa, laakiin waad ku noolaan kartaa haddii nolol caadi baad ku noolaan kartaa. Haddii aad iska taxadarto aad iska ilaaliso ood iyada laftigeeda ilaaliso, haddii adan ilaalinin taas laftigeeda si dhaqsi badan ay u baaba'aysaa. Maxaa dhacay hadduu infection yar kaa galo, dhibaato badan bay kaa qabsanaysaa. Marka keli la'aan bay dhaantaa keli haddii aad gashato, laakiin taa haddii aniga aan ku siiyo kelida waad gashanaysaa. Gasho marka daawooyinkaas culayska aan la qaadanayo ayaa mar kasta inaad qaadato ay qasab noqonaysaa, kontroolkaagana mar kasta inoo jiro. Aad baa mahadsan tahay doktore Maymuun oo Facebook-ka su'aasha naga soo weydiisayna, aad bay u mahadsan tahay. Telefoonkii ayaan mar kale dib ugu noqonayaa. Halo, waad ka xumahay qofkaas, mar kale waana maqli waayey. Waa filayaa telefoonada ku soo noqon doonaa. Facebook-ka ayaan ku noqonayaa. Cabdullaahi Diiriye Maxamed, Cabdullaahi Diiriye Maxamed waxa uu leeyahay waxaan joogaa Soomaaliya ayuu ku soo koobay. Wuxuu leeyahay doktore, markaygii hore waxaa igu dhacay cudurka kaadidhiiga oo mar ayaa layga daaweeyey, laakiin reeb ayuu igu reebay. Labadayda keli mid ka mid ah ayaa weli i xanuunaysa, marmar aad bay ii xanuuntaa. Marka cudurkaas ma la dhihi karaa dhibaatuu ii geystay doktore? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer Soomaaliyana waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waa u geystay cudurkaas, dhibaato u geystay. Markii la daaweeyey ayaa la rabay mar kale in la fiiriyo, laga ciribtiro. Lagama ciribtirin wixii dhibaato u geystay oo xanuunkaas, laakiin waa wax la dhammayn kara haddii uu kaadidhiig yahay. Waxaa jira cudurato bakteriya oo kaadidhiiga sameynaya. Haddii kaadidhiigu yimaado waxay kuxiran tahay ninka da'diisa ay jirto. Haddii da'weyn ay tahay oo iyo xanuun uu jiro, khatar ayaan aad bay khatar u tahay. Marka leeyahay aad isaga taxadar, sida uu naqsan badanna balfiir dhartan qoontiisa inaad hesho. Laakiin haddii ay din yaru yahayna waa dhammayn karaa. Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Telefoonada ayaan mar kale ku noqonaya. Halo, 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 halo. Waa ka xumahay qofkaas, waana maqli waayey. Dadka kale ayaan u gudbaya. Halo, halo. Magacaaga walaal? Magacaygu waa Saalax, Faransiiskan ka soo hadlaya walaal. Saalax, xaggee ka soo hadlaysaa? Faransiiska. Faransiiska, walaal soo dhawow haye. Dakhtarka Calimaco waa doonin la hadlay. Calimaco wuu ku maqlaya, waa kugu gudbinaynaa soo daa su'aashaada iyo taladii wixii aad doonaysay. Su'aasha waxa weeyaan walaal, maxaa islaanteeda le tiroidis cudurka tiroidiska kolkaa maxaad boqol qaadanaysay, kolkaa maxaad wadnaha ku gariiray? Dee waxaan u sheegi lahaa numberku yahay kolkay dhiigga laga qaaday 7.75. waxaad tiri 7.75 miya? Marka dhiigga miya cabirkiisa? Kolka maxaa ahayd boqol qofkii qaadato waxa ku biri jiray
wadnaha kolka waxa meel laga yaraya mise marka wadnaha ma gariira ha marka cabirkana waa 7.75 ha marka inay khatar jirto iyo in kale inaad ogaataa rabtaa HB-ga hadda 7.5 yahay gabadhan waaba anemia waayo oo dhiig la'aan baaba haysa dhiig la'aan heerkaas hadday gaartana wadnaha waa gariirayaa oo way wareereysaa indhihii baa mugdi naqanaya marka gabadhaasi hadday khatar bayba ku jirtaay haddii heerkaas ay joogto waxay naqanaysaa horta dee u fiican inay hesho ama dhiig in lagu shubo maxaa dhaca dhiig la'aan weeye waxaa haya HB 7.5 caadi waxa waaye waa aad waxaa ku dhaca xaasaska oo mataqaanaa dhiigga caadada oo aad ugu baata maaragta 15 maalmood 10 maalmood 20 maalmood ka soconaya dadkaas ayaa ku dhaca waxaas iyo qofkii dhiigbax qaba qofka kalena maaragta waa kuwa kansarka ku dhaca ama tumorka ku dhaca ayaa laftigiisa samaynaya marka waxaan u sheegayaa ninkan sida u dhaqsaa badan dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh u geeyo ama dhiig baa lagu shubayaa ama dawooni la siinayaa oo flamboyin ah oo la soo celiyo dhiigga in la soo celiyo waa maadsantaha doctor saalax isna waa mahadsan yahay waxa weeyaan saalax walaal aad baa u mahadsantaha waxaa samaysaa dadkanaan fursad siinaynaa telefoonka meesha ku qoran oo nairobi dhakhtarka ayaad kala xiriiri kartaa barnaamijka markuu dhammaado marka aada u mahadsantahay si aan dad kale fursad u siino waqtiga oo nagu kooban saalax waa mahadsantahay waa tahay telefoonada ayaan galaynaa iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey aan marayno halow waa tahay qofka qofkaas telefoonka ka go-ay qof kale ayaa fursada siina halow haa walaal codkaa korbaad magacaagii meeshaa joogta haye halow waa ka xunahay facebook ayaa su-aalo badan loo yeelaan waxaan jeclahay dadka facebooka nagala soo xiriiraya in ay telefoonka dhakhtarka wixii information ah ay weydiin karaan nairobi halkaas ay ka wici karaan qof baa haddana ku jira telefoonka halow codkaa korqaad walaal waxaad moodaa maanta codadka inay nagu gaaban yihiin korqaad codkaaga walaal warma anigu waana ku maqlahaya haye walaal magacaaga waa kusalaama boqolkiiba boqol walaalkay nadaaro aniga ciise la yidhaha ciise xaggee joogtaa muqdisho ciise telefoonka igala soco t v-ga iska daaday su-aashaada soo weydiiyo waqti badan ma hayno si dhakhtarka ukaaay waa ka xunahay ciise muqdisho joogo telefoonka ayaa ka go-ay waxaan siinayaa facebooka laba qof haddii aan ka gaarno cali maxamuud waxa uu joogaa magaalada nairobi dhakhtarka wuxuu leeyahay doctore waxaan imid xaruntaada cali ayaa la yidhahaa nairobi ayaan joogaa laba qof ayaan keenay aad bay ugu wanaagsanaadeen marka laakiin qof kale inaan keena ayaan rabay waqtiga aan shaqaynayay waxaa la igu dhahay dhakhtarka ma heli kartid oo dhowr maalmood kadib waa inaad timaadid
marka jadwalkaaga sidee lagu heli karaa uu leeyahay Cali? Cali, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa kulli reer Nairobina waa salaamayaa. Marka horta jadwalkeena aada u fiican yahay, laakiin waxaa jira haddii dad mataqaanaa degdeg in loo arko la rabo, horta markiiba waa arki karnaa isla maalinki. Ma jiro qofka dhib qaba ama xanuun qaba ama kaasi isla markii la arkaya, laakiin waxaan annaga qabnaa 2-3 maalmood qofka waa la dhexgeliyaa, waana lasoo dhexgelin karaa. Haddii uu yimaado, hadda maanta waa Isniin ilaa Khamiista waa shaqaynaynaa, waa lasoo dhexgelin karaa, wuu imaan karaa. Anaa u sheegaya meesha hore wuu imaan karaa, laakiin waa dadka way iska badan yihiin maasha allah. Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Hal qof ugu dambeeya ayaan siinayaa barnaamijkan, waa soo gabagabaynayaa. Saynab waxay joogtaa waddanka Maraykanka ayay tiri, laakiin magaalo ma soo qorin. Saynab waxay tiri, doctore, ma weydiinayo arrin ku saabsan kiliyaha, balse waxaan rabaa inaan wadnaha wax ka weydiiyo. Doctore, waxaan qabaa cudurka wadna xanuunka. Hadda koor dhakhaatiirta Maraykanka waxay igu yidhaahdeen wadnahaaga wuu duleelaa, marka waxaa laga yaabaa in aad degdeg u dhimato. Haddana alxamdulilah waan iska fiicanahay, laakiin weli wadna xanuunkii waa qabaa. Doctore, wadnaha wuu duleelaa, maxaa laga wadaa? Saas ayay leedahay. Gabadhaas aad iyo aad baan salaamayaa. Amerika adiga degan meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka wadnaha duleelka waa jiraa, qofta dhimasho iyaaba ahaya, daweyn iyaa ahaya, doktarna ma daweyn karo, lama dili karo, lama nooleyn karo, laakiin waa jiraa cudurkaas oo duleelka waa jiraa. Ductus portali waxa la yidhaahdo, iyo septum ventricle dyfectina waa jiraa wax la dhaho. Haddii kuwaas ay jiraanna waa wax waa laga qaban karaa oo waxqabad waa leeyihiin. Ma jiro cudur maanta aan la daweyn karin adduunka, ma jiro. Afrika iska dhiban maahane rulkaas kale aad iyo aad, laakiin Amerikana way iska dhiban tahay oo dadkii si fiican looma daaweeyo oo dawo fiican kama helaa. Marka khayr allah ka dhigo, gabadhaan waa inay raajataa dhakhtar fiican. Hadday ka weysay meesha yurub, waa inay tagtaa sidii Jarmanka oo kale, waxay helaysaa dad si fiican ugu daaweeyo meeshaas. Duleelkaasna waa laga xiri karaa, waa la xirayaa. Marka yaan la wareerin, waa dhibanaysaa. Iyada ayagaa ugu talagalay inay waxba u qabadin cudurkaas uu dilo, laakiin ilaahay ma dhihin. Waxay yeelaysaa xadadaasho raadsato dhakhtar kale. Aad baa mahadsan tahay doctore. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Hallow doctor, aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa doctor Cali Macow Aways oo barnaamijka nagala qayb qaata toddobaad walba, isagoo jooga magaalada Nairobi, xarun caafimaad oo uu ka furay xaafadda Islii, taasoo ugu talagalay dadka Soomaalida ee ku nool Nairobi iyo guud ahaan Afrika, Soomaaliya, inay ka faa'iidaystaan xarunta oo qalab casriya dadka lagu daweeyo uu geeyey. Aad baan u mahadsan yahay dhakhtarka. Waxaan sidoo kale mahadsan dhammaan dadkii barnaamijka nagala qayb galay telefoonka iyo kuwii ay u suurtageli weysay uu telefoonada ka go-een. Waxaan u mahadcelinayaa farsamayaqaanka barnaamijka Maxamed Salaad, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayna aniga iyo doctor Macow, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Urka caafimaadka.